الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. أما بعد، يقول الله جل وعلا في كتابه: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. رنهانتي متمر كسنة كان وحو كسو بيغمي حلي بشي بركة سنيد رمضان أني نجهر سنة إلا مالمو يظفر كتير سموياني سادرتي وحا منانت أنو سيني إن قيبتن هدنا أنو كجهضلنو إن يرو أحكام أو ضوضوبا سدد كمركة إساهي أقول نقطة أو بشي رمضان مركة لسوق جارو سؤال فربضون اللي سوي دين لها جوابه دو قفك هارو قاتو يندو يوضو إيمان دونتا أنو كجهد لدونو مسائل دقيقة لا حريتا صانك ضدك الدجن مالها إنه دجننا بيد الله سبحانه وتعالى تانا وحوض مشاركين دون علماء هدي إلى سبحانه وتعالى إلى هذا صانك سيدا دكتهين آيات دون هذا إن تري إله واجب كدجن علماء ضدنا وخلافك كان ملها إنه صانك واجب يعني قفكي كتجا yiraahda laygu ma laha soonna iguma waajibo inuu xaraad islaamku ka baxsan yahayna cid warka keentay marka ma laha maxay yeelay waa fariida ilaahay subhanahu wa ta'ala waajibiyay innaguna manihi ummadii ugu horeysay ee ilaahay waajibkan uu saaray laakiin ummada innaga inaga horeeyay na waa lagu waajibiyay ama ku kala duunaana habka loo soomayo iyo sida loo soomayo iyo saacadaha la soomayo وأنكوا كلا دونان كرنا لكن إسكوا ضدوب بشر رمضان أما برم إلا الصوم أي إله سبحانه وتعالى ما ضرب به صار هذا بقى مر هدي أرنك أسداء وهاي أي هذا نوح النبي صلى الله عليه وسلم أوت المامي قفك عذر دار لا أنك جتجا إيه الصوم وياي إذا صانك واجب وكوي هاي إنه كل عيد دم بكم إذا دنوب تتيه دواوين سادرت النبي صلى الله عليه وسلم وعكها الله riyadii arkay inuu arkay dad la cadaabayo iyo codad soo baxay ayuu arkay nabiga sallallahu alayhi wasallam markuu weydiinay waxa la yiri waa ciwaa ahli naar waa dadka la cadaabayo codadkooda iyo qayladooda wey kadib nabiga sallallahu alayhi wasallam wuxuu arkay dad meel ka soo laadlaada oo saah la isugu riiqayo oo dhiig uu ka daadanayo markuu nabiga sallallahu alayhi wasallam weydiiyay waxa la yiri kuwan waa kuwa afur jiray iyadoo waqtigii soonka بمعنى أن لجاري وقت إلى أفور لها. هل كان مركا حديث وحود تابتي قفك صانك كتي كليا ما استوى حتى صوما هذو إسك أفور يدو حلي إلى أفور لها آن وجارين عرب كدرم بوليس حديث مركا كم مقطع يدو صاع تاي هدنا أي واحد لا ينوش شجع فضل جار فضل جوا حوي هاي سيد النبي صلى الله عليه وسلم وتلمامه حديث في حديث القصة أها الصوم لي أما إلا عمل بني آدم وقبتاي إسقى إسكالة لكن إلا الصيام فإنه لي وأنا أجزي به صونك أنا إسكالة أبا المركز أنا بحيني طبعا ربا إنا ظلمر كمره فضائش إيو ترغيب كذلك مركز اللي قبوريني هل كان أسعى على روحة إيتهاي ماشا أحكام تلحيري تعيوانك كلمة دون إيتهاي أحكام الصيام فوايد فرب ضنبو ليه وحاقوه الرأي لعلكم تتقون بإلهي سبحانه وتعالى إن لي إن النفس يضو مركا الليل سنتو أو لا تبره أو لا العربيو ما هي ما المها فركوتيرسكا إلا جاي بيني سجل لا تن مال مود نقضان أما صدا مال مود نقضان ما المها هو حال الربا قفك مؤمن كأ إنه هل كاسو كسه قاته وبتريج إيمانك وضنا بيستو أو مركا إشكال أنت إيمانك وشدالك وكبر سدو si markaas sahayda si ugu gaara sanadka kale ee soo socda waxayna ahaan jiray dadkii inaga horeeyay في هذه الأمة رمضان markuu lix bil ka harsay bay gacmaha ilaahay u ridan jireen ilaahay wale ilaahay inaga gaarsi markuu sab ramadaan saa u tagana lix bilood bay ilaahay bari jireen iyagoo leh ilaahay ramadaan ki tagi ilaahay naga aqbal hadda waxa macna mowduuca suuxu leeyahay fawaid muhiima takala aadaab ba jirta لو جبها قفك سومي إنه لي مال أدبتك واضح أوريكم قفك إنه كده على سحورته هدو هلكر إنه سحورته
xilli dambe intaanay salaada fajarka la gaarin ka hor oo afxirashadu intaanay bilaabanin ka hor oo suxuurta waqtiga u dibdhigi karana aad bay u wanaagsan tahay. Nabiga sallallahu calayhi wasallam isaga ayna yiri tasaxaruu fa inna fi suxuuri baraka, war suxuurta suxuurta baraka ku jirtee. Waxaa kaloo laynooga baahan yahay waqtiga afurka marka la gaaro idan afurka in la dadajiyo, wa inaadan sugin, inaadan dhihin ilaa ma aragtay aan ka gaaray meesha dhowr kilomitir baanu sii jaraynaa, kan baanu sii jaraynaa, amaba xoogaa yar ama horta aanu tukanno markaa sunnaysanno kadib aanu afuraynaa. Maaha sunnada nabiga sallallahu calayhi wasallam waxay tahay haddii la gaaro waqtigii la afuri lahaa qofkii inuu dadajiyo. Waxaa kaloo iyadana loo baahan yahay aadaabta waxaa ka mid ah qofka marka uu soomay inuusan ku mashquulin baraamijtan tirada badan ee ciid aad iyo aad u badan ha ee barnaamijta la soo gelinay televisionada oo la leeyahay barnaamijkii televisioniga ahaa musalsalkii kan ahaa shaleemadii sidaa ahayd ee muxuu ahaa turubkii la ciyaari lahaa barnaamijtan ilan bishan waxaa la yidhi bil la rabo in cibaadada ha la buuxiyo oo la shidaal qaato. Qofku waxaad arkaysa isaga ku mashquulaya turub la ciyaaray barnaamij kale. Waxaa kaloo iyadana muhiima bisha qofka marka uu sooman yahay xadgudub baa iman kara, hadal dhaaf baa iman kara, dadku way isku dhici karaan. Qofku inuu yiraahdo allahuma innii saa'im waxay ka mid tahay waxyaabaha looga baahan qofka muuminka. Waxaa kaloo iyadana muhiima bishan maaha bil laga aarsado cuntada, maaha kow iyo toban bilood baa wax la soo cunayey, maaha bishan marka wax la cunayo qofka inuu calooshiisa uu buuxiyo, maaha in yar ee dhabarkiisa taagi karaay inuu ku gaabsado waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu muhiimsan. Waxaa kaloo loo baahan yahay, waa bisha loo baahan yahay in dadka kale ee dhibaataysan aad iyo aad loo milicsado oo wax laga siiyo, afurka wax laga siiyo, wax loo diro. Saa darteed markaanu soomayno haddii biilkaygu ahaan jiray masalan boqol hadduu ahaan jiray waa inuu soddon noqdo, lixdan kalena dadka kale loo qoondeeyo. Halkaana waxay ka mid tahay waxyaabaha loo baahan yahay. Waxaa kaloo iyadana muhiima mas'alada la leeyahay niyada, dadku badanaa waa ay ka tagaan niyada. Niyadu waa daruuri, qofku inuu niyeyso inuu bil ramadaan uu soomayo iyaduna marka waa daruuri. Intaa marka waa in kooban idinkuna aad taqaanaan oon dulmar aan ku samayn. Halka waxaan usoo dhaadhacaynaa qeybtii inaga khusaysay ciwaanka oo ah soonku iyo axkaamtiisa. Soonku wuxuu u qaybsamaa laba qaybood, marka ay taagan tahay xiriirintiisa inaan la xiriirin. Soon waxaa jira in la xiriiriyo ay tahay bil ramadaan oo kale, qofka ma heli karaa ma dhihi karaa waxaan soomaya toban maalmo labaatan maalmo waa nasanaya, maya waa inuu xiriiriyo. Kow kafaarada, qof hadduu qof dilo si kama uu ku dilo oo aayaduna ina leh laba bilood waa inuu sooma ay leedahay. Ilaahay qur-aanka wuxuu ku yiri shahrayni mu tatabicayn, laba bilood oo xiriiri oo hadduu afuro dib uu soo celinayo. Waxaa kaloo la mid ah oonu iman doona iyadoo faahfaahsan ninka iyo naagta isqaba labada ruux ee lamaanaha ah hadday isu galmoodaan bir ramadaan gudaheed, iyagana waxaa laga rabaa inay soonkii ay la yimaadaan isagoo mutataabica. Waanu iman doonaa biidni illahi subxaana wa tacaala labada bil ee la sheegay. Nooc waxaa jira marka isagu khasab aanu ahayn in la xiriiriyo, sida masalan bir ramadaan maa maalmo kaa tegay, toban maalmood labaatan maalmo safar baad ahay, dib dambaad ka soo qallaynaysaa, kuma khasbanid marka inaad dahdid masalan tobankii waan xiriirinayaa. Masalan gabadhii muslimada ahayd iyadu marka uu kaga tegay macduurka ahayd uu dhiiggi uu kaga tegay wiig baa dhaafay, soonka markay qallaynayso sanadka inta ka harsan oo ramadaan kale intii laga gaarayo, khasab maa toddobada maalmood inay xiriiriso. Hadday doonto weekendi walba ay soomi kartaa, hadday doonto waxay soomi kartaa maalin walba isniina, way tartiibsan kartaa, khasab maaha. Waxaa la mid ah tobanka maalmood ee qofka hadiga heli waayo markuu xajka u aado, qofku markuu mutamatic u yahay iyo axkaamtii kale la xiriirtay, waa tan la yidhi waa inuu wax gowracaa. Hadduusan wax gowrici karinna qur-aanku waa tanuu leeyahay, ma aragtay toban maalmood ha soomo, yacni fasiyaamu oo in la soomo tilka casharatu casharatun kaamil marka waa toban maalmood. Tobankaa maalmood marka kuma khasbano qofka inuu he xiriiriyo, kuma khasbano. Waxaa la mid ah oo kale kafaaratul yamiinka kale, qofka markuu dhaarto ee laleeyahay saddex maalmood waa inaad soontaa, saddexdaa maalmood inay xiriir noqoto khasab maaha, si marka jumhuurta ra'yigooda marka la qabto.
waxa kale jira soonka marka markuu taagan yahay noocay la xiriiriya iyo midka aan la xiriirin labada xukumo soon kale waxa jira isaguna tatawuca iska furan soonkaasu sida midalan ashura marka la soomayo kala 10 ka muharram ayamul bidka oo maanta koow ay tahay bil marka laga hadlay bisha aan hadda aan ku jirno isniin iyo khamiis oo kale shawaal oo kale wama ila dalil waxa kale jira soon li naga reebay oo ah maalin jimca ah keligii inaad la beegatid keligii inaad soontidna waa la diiday waxa kale la diiday maalin sabti keligii inaad soontid inaad ka hormarinaysid ama ka dib dhigaysid mooyaan illa allahumma qofka qallal lagu leeyahay midalan hadda mid ramadaankii baa soo socda nin baa safar ahaa ramadaankii la soo dhaafay wali maalma u harsan ama maalin baa u harsan maalintii saddan boo kale markii ramadaan ay tahay biryo kale waa sabti maalin kale ma hayso waxaan leenahay sabti bay ku soo beegantay ma soomaysid maya waa farad waa hormarinaya qofkaasu uu soomeeyo ula jeeda axkaamta kale ee loon baahayn waxaa ka mid ah iyaduna waxaa xaaraama labada ciidood ciid alfitriga ciid aladha in la soomo ma banaano sidaasoo kale maalmaha ayaa mutashriiqa ah ee qofka xaajiga ah ee 11-naad iyo 12-naad iyo 13-naad lama soomo axkaamta waxaa ka mid ah in la iska hubiyo bishu inay soo gashay oo aan wala jeeda matalan ama inaan aragno ama haddii ay noo suurtoobi weydo 30 maalmood inay buuxsanto bisha Shacbaan Shacbaan markii 30 maalmood ay buuxsanto uma baahnid inaad dhahdid bil Ramadaan miyaa la soomaya goorma la soomaya maxay la khalaas soonku uu bilowday waxaa kaloo aan u dhaadhacaynaa iyadana axkaamta la xiriirta soonku uu ku waajibaa soonku wuxuu ku waajibaa qof kasta ee muslima dhegta u fur ee qaangaara garasho leh nag awood u leh wax alla wixii soonka ka reebi lahaana meesha aanay jirin maalan haddaan mithaal soo qaadanno oo kale gabar muslimada iyadu qaangaara oo muslimad waa qaangaar caqligeedu wuu joogaa awood bay u leedahay inay soonto laakiin xeedkii baa u jooga ama haweenaydii waa ay umushay oo dhiiggii dhalmada weli socda qofkaasoo kale ma soomayo soonka marka dib dambe laga soo qalaynayo markaan leenahay qaangaar markaan leenahay wuxuu noqon karaa qofka wuxuu ku qaangaari karaa dhowr astaamood mid ka mid a marka la helo ama la wada helo oo ay ka mid tahay qofkii inay maridu ay soo dhaafto in caanadii ama bisqintii inay soo baxdo inuu qofka 15 sano marka uu gaaro badanaa marka waxaa imaada su-aalah inay waalidiintu ay yidhaahdaan heblowa ay qaangaartay hebel uu qaangaara laakiin waxaad moodaa inuu daciif yahay aanu soomi karin qofka horta soonka waa lagu leeyahay ogow laakiin adoo xitaa weyn oo 30 jira oo 20 jira oo awooddaadu ay dhan tahay ba waxaa laga yaabaa sida soonka u soo wadi marka duhurka la gaaray inaad dawadi weydi waa iska afuraysaa maxay ila hadii xaala way kugu adkaatay sooma dib dambe ka soo qallee qofka laa yukallif lahu nafsan ilaa wusaha laakiin ibtidaa'an iyadoo soonkii aan la gaarin in markiiba ilmaha la geliyo ma aragtay xeera ah oo la leeyahay xero in la geliyo la yiraahdo hebla ma soomi karta hebelna ma soomi karo maxay la jirkoodu ma saamaxay fiisikali uma diyaarsana waxay ka mid tahay khaladaadka aanu galnay ka mid tahay waxaa kaloo iyaduna sunnada ah in ciyaalka iyagoo yaryar lagu tarbiyeeyo sidii xadiidkii binti mucawad uu muujinayo haddii ay dhacdo nin kaafir inuu soo islaamo ama ilmo yar baa qaangaaray ama qof marka hore miirka uu ka tegey ayaa soo islaamay iyadoo bil ramadaan lagu jiro ramadaan oo kow ah duhurkii marka la marayay baa nin soo islaamay yuri ashhadu an laa ilaaha ila allah amaba ilmo yar baa qaangaaray oo markiiba calaamadii baa kasoo muuqatay ama gabadhii dhiiggii baa markii kasoo kama yimid ama qof markiisa hore qof waalan inoo ahaa baa ilaahay subxaanahu wa tacaala maskaxdiisa soo celiyay isagoo dadka kala gartay iimaankiisa uu joogaanu aragnay hadii xaala culimmadu waxay dhaheen inta maadaama ahlul wujuub ay noqdeen maalinka intiisa ka harsan qofkaasu waxba ma cunayo soonkaasu laakiin waa soo qallaynayaa laakiin maalinka inta ka harsan waxba ma cunayo waxaa kaloo iyaduna muhiima dad waxaa jira isku dardarma maankooda uu tago waxay culimmadu ay dhaheen xaaladda maankiisa uu joogana soonka waa laga rabaa xaaladdu maankiisu uu foofsan yahay oo maankiisa aanu jooginna soonka lagama rabo yacni maalan kaba dhig maalan
qofkii maalmo isku dardarsamay maankiisa ma joogo wuu tagay maalmana caadi buu joogaa haddii xaalada qofka isaga inta uu joogana waa laga xisaabtamay inta maanka uu maqayna ilaahay subxana wa taala wuu caafiyay hadhi waxay ka mid tahay ahkaamta aanu baahnaa inaan fahmo hadii qof uu soo halale bir ramadaan gudaheed uu dhintay qofka isaga wax qalla laga rabo ma laha maxaa waxa laga qofka inuu yiraahdo aabahay ba bir ramadaan ma aragtay intaan la gaarin buu dhintay maxaan ka samayn lagama rabo ama bishii buu dhintay lagama rabo maxay yeelay ilaahay subxana wa taala wuxuu leeyahay faman shahida minkum ash-shahra falyasum laakiin hadii uu bishii intuu soo haleelay oo bil shawaal uu dhintay ramadaantii la soo dhaafana aanu soomin markaasoo kale waa laga qallaynayaa waxaa kaloo iyadana muhiima haddii ay dhacdo qof baa si jahli ah wax isaga cunay ama laba ruuxoo lamaana ah baa isu galmooda bil ramadaan iyadoo lagu jiro waana jahli yacni bimacnaa ma oga in waxaanu xaaraam ay yihiin maalan qof soo islaamay oo kale ama nin ku kora meel culimmadu ay ka fog yihiin diinta aanan ogeyn inkastoo cudurkaasu maanta aanu shaqaynayn maxaa yeelay maanta accessibility dadku ay u heli karaan informationka iyo aqoonta diineed aad bay u badan tahay sidii hore maaha nin walba mobiilku ku sita laakiin haddii ay dhacdo sideeda xaaladahaasoo kale culimmada waxay leeyihin waa loo cudurayaa qofkaasoo kale laakiin haddoona sida ahayn cudurdaar ma jiro waxaanu imaanaynaa haddana qofka musaafirka ah waxaan rabaa mawaadiicdan degdeg baan u marayaa laakiin in dhagaha u furtaan qaybaha ugu muhiimsan lagaba yaaba inaan su-aalaha xitaa lagu soo qaadan musaafirka safarka aniga aan ku afuri karo waa safarkee nacam waa ay jirtaa mid ina yiri intaasoo kilomiter intaasoo mile laakiin waxaan ku soo koobayaa hadalka ibn taymiya ibn daqiiq alciid maxaan innaga safar u noqaan hadda dad baa ilana fadhiya ee mu'tamarka inoo yimid markii reerahooda ay ka soo tegeen waxay lahaayeen mu'tamarkii oslaanu aadaynaa waanu safraynaa kelimadaa safar wixii curfiya norm raggeenan dadkeenan meesha degan wixii aan safar u noqan ayaa safara waxaa laga yaabaa in maanta 90 kilomiter la jaro dadkuna aanay safar u ahayn oo subxii inta la taga laga soo laabto ama dukaamadii iyo meelihii laga adeegan lahaa inay tahdo oo odag uu baxo oo soo laabto oo islaamtu ay baxdo ay soo laabato ilmuhu ay baxaan oo ay soo laabtaan wixii curfi wixii ah curfiga ayaa halbeegmi kara run ahaantii sidaasay culimmadu yidhaahdeen xaaladaasoo kale safar haddii aad gashid salaadiina waad isku dari kartaa waadna gaabin kartaa soonkiina waad afuri kartaa dib dambena waad ka soo qalaynaysaa biidni illaahi subxaana wa tacaala mawduucaas marka inaan ku baraagno ay tahay asal ahaan waxaa kaloo iyadana muhiima qofka musaafirka ah ama adugu kar ama ha karin soonkii ha kuu sahlanaado ama ha kugu adkaado waad afuri kartaa maxay ruqsadna ilaahi subxaana wa tacaala bixiyey qaar baa marka waxay ku leeyihiin maya maanta arrinku ka duwan yaho gawaari baa lagu safraa mukayf laho diyaarad baa la raacayo hotel five star baa la degaayo qofka dhibaatada ma arkay maxaa yeelay waxaan leenahay aslan fiqhiyan islaamku ama sharciga islaamka kuma xirin soonku sucuubatu mashaqatu lagama hadlin ee waxaa lagu xiray bimujaradi safar mar haddii manaadku uu ku xiran yahay bimujaradi safar qofka marba hadduu safro xataa adoo luxus ku jira waad afuri kartaa laakiin shardigi wuxuu yahay inaad dibdib ka soo qallis waxaa kaloo iyadana muhiima qofka raba inuu safro qofka isaga ah ee loo ogol yahay inuu afuro afurkaas waxaad niyeysanaysaa markaad safarka gashid yacni maalan hadda diyaarad baa ii go-an maalan beri subixii oo kale inaan baxo kale 8 ama 10 kii baan bixi doonaa maalan kaba dhig habeenkii waa inaan dhihin caawa ma suxuuranayo subixina markaan soo tooso waa inaan rootigi ismarsan oon shaha aanan cabbin oo biyo aanan ka ban leesh maxaad weli ma safrin waxaa laga yaa diyaaraddu inay baaqato waxaa laga gaariga inuu banjaro waxaa laga dhib inuu ugu yimaado aan safri waayo ilaa aan guda gala safarkii oo diyaaraddu ila kacdo gaarigii igala baxo magaalada igala baxo ma afuri karo mawduucaasna inaan ku baraagno wey waxaa kaloo iyadana muhiima maalan waan safray markaan safrayey anoo jooga meeshan oosla jooga ayaa waxaan safray iyadoo oo afurku iiga harsan yahay 2 saacadood amaba waxaa ii harsan 5 saacadood diyaaraddii baa ila kacday hawadaasay gashay hawadu markay gashay musaac kadib
meeshi aan joogay jawigii qorraxdu way dhacday maxaan ka yeelaya ma afuray mise waa soo maya waa noon sii wadaya maxaan ka yeelaya jawaaba hadde waan afuraya maxaa yeelay meesha aan joogay qorraxdu way dhacday soo maha kaba dhig masalan waa diyaaraddu waxay ila kacday iyadoo ay ii harsantahay 20 daqiiqo afurkii diyaaraddu markay kacday baa waxaan arkay inay qorraxdu weli soo taagantay 3 saac kadib bay dhacday soonka ma sii wada mise waa afuraya waan sii wadaya maxaa yeelay maxay xukuma halka aan jooga ay xukunta mawduucaas marka inaan ku baraarunno wey yacni bimacnaa marna waxaa laga yaabay inuu adiga kuu faa'iideeyo oo iyadoo 5 saacadood 7 saacadood ay kuu harsan tahay nusac kadib inaad halka afurtid waxaa kaloo suurtagala inay kugu dheeraatana waa suurtagal mawduuca isaguna mawduuc markaa muhiim waan safray meeqa maalmood baa lii ogol yahay inaan cuno oon cabbo bishardi inaan diidma ka soo qallaynayo ra'yiga jumhuurta 4 maalmood ku gaabso inkastoo aaraadu ay tilmaamayso qofku intuu musaafir uu yahaba bil ha noqoto inuu afuri karo laakiin dhexdhexayso oo midaana dooda ka tagnayn ba waxay tahay 4 maalmood baa lagu ogol yahay qofka 2 reeraha ah masalan halkana reer baad jooga waddan kalena reer baad jooga intana waxaa tahay muqiim meesha kalena muqiim baad tahay ma halkana soonka waa dhammaystiraysaa waa soomaysaa halkaa markaa joogtana waa soomaysaa oo malihid safar baan galay maxaa yeelay xaggaba waxaa kuu jooga reer kalea kuu jooga waxaa kaloo iyadana muhiima waan safray masalan meel baan aaday meesha aan aaday dadka xukumka ay leeyihiin baa marwalba la qaadanaya yacni bimacnaa maalintay afurayaanna waan la afurayaa maalintay afxiranayan waan la afli xiranayaa maxaa yeelay nabiga sal alay wasalam xadiidkiisa caamka saas u ahle sala allahu calayhi wasalam dad baa marka waxaa jira shaqadooduba ay tahay inay safraan masalan hadda dabcan dadka ku shaqeeya basaska oo kale ama tareenada ku shaqeeya waxaa laga yaabaa halkan buu dadka qaadaya ilaa Göteborg ilaa Stockholm ilaa Örebro buu soconayaa maalin walbaba safar buu ku jira ama diyaarad buu wadaay waa pilot maalinba safar buu ku jira bisha ramadaanna way timid maxaanu ka yeelaynaa qofkan waxaan la leenahay mar walbaba oo safarta ku jirtid xaq baad u leedahay inaad afurtid xataa joogtaha ku noqoto qaar waxay leeyihin maya safarka laga hadlay waa safarka maruun soo diriya laakiin waxaan joogtada maaha maya mar walbo qofka kan haddiiba shaqadiisa ay tahay kulli yoom waa loo ogolyay maxaa yeelay axkaamtiibaa dabcan mar walba waxaan soo koobayaa halka ra'yigu u arjaxsan yahay anoo khilaaf aan idinla gelayn waan isleeyahay halkaas sidaasaa marka ku sahlantaa biidin illahi subxaana wa tacaala haddaba waxaa kaloo iyadana muhiima xanuunka loo afuri karo xanuunada ilaahay naga badbaadiyay ajaarnilah wa iyaakum waa 2 nooc nooc la filayo qofka inuu ka bogsoonayo nas allah jalla wacala xanuun waba inuu saa ka dhigo imidaan la filayn oo bimacnaa qofkii kelihii buu beelay wadnihii buu beelay operation culus buu galay hadday hadda dhow la fili maayo xanuunkan uu ka kaco oo waxaa leeyay dawo joogtuu qaataa masalan waxaa leeyay adigu operation baa lagu sameeyey wadnaha dawadaad waa joogto kelyihu mar walba dhiigga laga bedelaa 2 qaybood xanuunka hadduu yahay xanuun la filayo masalan qalin yaro inta lagu yiri masalan 20 maalmood dawadan qaado xanuunka hadduu xanuun laga kacayo qofkaas uu afuraya dibdima ka soo qalayna laakiin xanuunka hadduu yahay xanuun joogto ah oo aan la filayn inuu ka soo kaco qofkaasu kule muxuu bixinayaa fidyo bixinaya waanu iman doonaa fidyada marka qofka da'da ah iyo haweeneeda uur kale iyo midda noocan ma ilmaha nuujinaysa baana xukumkeeda isugu keenday qofka fidyo bixinaya moodo cusub baa waxaa jirta yurub kusoo korodhay dadku si khaldan bay u fahmeen mirubu kusoo wuxuu ku leeyahay waan xanuunsanahay maxaan bixiyaa oo fidya ah oo yaa ku yiri waad xanuunsanta hore ka maaragtay fidya bixi waad afuri kartaa laakiin dibdiba ka soo qallay noocan sokorta ay qabtay darajadeedu intay la eg tahay dhakhaatiirtu waa inay xadidaan mid lala soomi karaa jirta midaan lala soomi karin baa jir diabeteskii oo kale xanuuna waxaa jira qofka uu la soomi karo soonkaba u wanaagsan midaan ula soomi karin xanuun kale leeyahay fidyo bixinaya qofka ma soomayo waa xanuunka aan rajo laga qabin qofka inuu ka soo kaco waxaa kaloo iyadana muhiima haddii masalan dadka shaqada culus ku jira shaqo culus buu ku jira waa feeriyoole bir buu ka shaqeeyaa waqtiga sayfka ah buu wuxuu shaqeynayaa ama samarka uu shaqeynaya waqtigii wada dabcan meelahaanu joogna ma dareemina laakiin marka waddamadii aanu ka nimid iyo xagga ay carabaha aad tagtid 45 ilaa 50 baa laga hadlayaa qofku waxa laga inuuba suuxabo
xaaladda soo kale qofka soo kale haduu shaqada dib u dhigi karana waa sida ay tahay haduu dib u dhigi waayo sooma oo afuraya hadii haraad daran intuu ku yimaado oo soonka wadi waayo ama gaajo daran hadii ay ku timaado oo soonka wadi waayo qofku waxa dhici karta mid kale xala adoon suxuuran ama adoo xanuunsana wax cuni waayo baa indhihi ku madoobaadeen waad wareertay soonkina waad rabtaa halii xaala maadaama gaajadu ay kaa tare badasay ama ay kaa adkaatay haraadkuna uu noqdo haraad mufrida xadkiisa ka baxsan qofkaasu ilaahay subxaana wa tacaala u jeeda waxaan masaladan masala lamida u fatwoonaynaa ay culimmaduna ay soo dhaweeyeen ardada imtixaanka leh ee laga yaabo imtixaanka inuu socdo 5 to 6 hours hoolka uu ku jiro cunto hadduusan cunina wareer badan uu dareemayo asalka waxaan leenahay meesha horta gal adoo sooman ma dhehis beri imtixaan baan leenahay waan afuraya waa taas waa khalad gal meesha imtixaankii gal waraaqihii qor bilow isku day inaad sidaada soonka ku wadatid waad wareertay waxaad qoraysid baad kala garan weyday wixii baa isaga kaa darmay indhihi baa madoobaaday oo kiyaalkii baa kuku fillaan waaye xaalad gaara wey ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu jeeda afuro dibduma ka soo qallee masalada waan fahmnay soo ma laakiin wax la leeyahay noocan ma beri baan safaray haddaan sii afuraya iyo beri baan imtixaan leh haddaan sii afuraya iyo caawa baan siinaysana ma jirto mawduucaas marka inaan ku baraarno wey waxa kaloo iyadana muhiima qofka haddii ay dhacda masalan wuxuu filayay amaba kaba dhig qofkii waa da da qof da ah rajo lagama qabo inuu dib dambe usoo yaraado hadii xaala waxaan leenahay qofka isaga ah qofka da-da marka lamaan u qaybinayna qof isagu si uu asaasiqay catatabay isku dardarmay oo waxa uu sheegay aanu ogeyn kaa soon baa laguma laha kharif baa lagu magacaaba waxba ma ogaba soon markaa ka hadlaysa wuxuu ku leeyay waan soomay inuu tukadaa laga yaabaa ama uu yidhaahdo weysada xataa aanu ogeyn qofkaas lagumaba lahaba qofka aanu ka hadlayna maxaa yeele waxaan nidhi an yakuuna musliman caaliq baaligan caaqilan baanu soo shardinay laakiin hadduu yahay waa qof maankiisa u joogaa bisha ramadaan wuu jeclaan lahaa inuu soomo tamar iyo awood baa u diiday qofkaasuu iska afurayaa laakiin muxuu bixinayaa fidyo bixinaya biidni illaahi subxaana wa tacaala haddaba fidyadaa la bixinaya waan iman doonaa biidni illahi subxaana wa tacaala waxaa kaloo iyada la mid a xaaladahaasoo kale yacni bimacnaa mar walbana waxaa loo baahanya qofkii inuusan niyada aanu ka tegin ilaa allaahuma soonku soon sunno inuu yahay soonka nafliga ah ee sunnada ah qofka amiiru nafsii wey waxaa laga yaabaa duurka iyadoo la maraya saaka matalan hadda guriga kaba dhig inaan ka soo baxay inu waxba aanan cunin haddana waxaa la marayaa orary 12 bay kusii dhowdahay kadib baan waxaan nidhi maanta ma ayaamulbeydkii miyaha waan soomaya soonkiyaan sii wati waxba kuma jabna cid idihi karta mal xalay maada niyeysan maxaa soonka waan soon sunna haddaan doonan waan iska furi karaa cid markaa igala hadli kartaa imala laakiin hadduu soonku soon farad yahay qalla aan qallaynayo oo kale aan bir ramadaan oo kale niyadu waa inay xalay guntantaa niyadu waa inaan xalay meel aan dhigaa iskamana furi karo ilaa duruuf inay timaadaan mooyaan mawduucaas waa mawduuca ugu muhiimsan ee marka loo baahan yahay laakiin marka aan niyeysanayo macnaheeda maa inaan nawaytu sooman qadan canaad la niyadu qalbiga iyadu ka timaadaa in markaa carabka laga sheega amaba lagu dhawaaqayo maa waxaa kaloo iyadana muhiima ee aanu ku baraarugeyno qofka mathalan haddii waad soo toostay qofka waxa laga inuu xabsiba ku jiro ama uu joogo meel laa internet walaa shay no accessibility meel waa waxay dhan kaa wada xiran yihin kadib ma ogid laakiin waxaad qiyaasaysay maanta beri oo kale inay bir ramadaan ay tahay ma ogid cid kuu sheegtana marka mala waad iska qiyaasaysaa laakiin maadan ogeyn intaad wax cuntay baa duhurkii markii la gaaray waxaa la yihi maanta ma ogid miya ha ramadaanka xalaa lagu dhawaaqay ramadaan wey dadkuna way soomin no saas ahaa qofkaasu maalinka uma jira dabcan muusan soomin il maantana buu cunayay soo ma laakiin maalinka inta ka harsan si uu u ixtiraamo bishan iyo sharafta ay leedahay sanctuarida ay leedahay waa inuusan waxba cunin sida marka ay tahay marka la sheegay waxaa lamid a mathalan qofka xabsiga ku jira mar way ku qabsan kartaa waxaa laga hadla inaad leedahay say ku dhici kartaa qofka xabsiga ku jira ee bir ramadaan ay kusoo gashay cid u sheegaysana lahay ila ninkan labadan gidaar unba uu hor fadhiyaa waana mugdi laa telefoon laa shay cid ula hadli kale markaa male qofkaa marka saddex xaalood mid wey wuu dadaalay wuu soomay hadduu markuu soomay ay ku beeganto bishii ramadaan bilowgeeda soonkaasuu aqbal hadduu soomo bishii ramadaan bil ku xigtuu mooda ramadaankii shawaal buu soomay
صومكو أقبل محايل أقل ونقنية لكن هدو انتو الدلالة وصوم بالشعبان استغوا موضة إن رمضان توسوع علينية هل كما فهمني صومة هدو بالشعب انتو الدلالة بوشعبان صوم وسوع علينية انتو الدلالة وبش رمضان هلالة دوت كما تاقن انتو الدلالة بوحو صومي بش شوال صومكا سؤجرة مركا لما حالات والله ترينية هل حالان لا ترين ماي وعلم إذا wuxuu u dadaalay markaas 10 maalmood ka haleelay 20 way dha 20 ka uu hormariyay waa inuu soo celiyo 10 ka uu haleelan wax xisaabsanta waxay ka mid tahay ahkaamta iyadana muhiimka waxa kale loo baahan yahay bisha ramadaan tabaan marka la gaaro asal ku xiya marka saa adinka uu dhaco ama imsaakiyadka aanu haysano kale aanu ku soo meedno markuu saa qofka u arko waa inuu hore ka soo marka bacda al-awam waxay aaminsan yihiin qofka marka la gaaro in marka suulkaas xataa la dhuqdhuqay ma sunna ma laakin waxa ay tahay ama biyaha ka bado ama timirha cuno ama calaqal intu fariiso waxa cuno inaga dabcan waanu dadaal jinnay xoogaa yar wadanka waxaan xusaa markii ugu dambeysay in ma aragtay saacbada biyo la isugu shubi jiray hal timir la isiin jiray asalku suuxu yahay in la fariiso xoogaa wax la cuno qofki isagoo baahida marka ay xoogaa ka jabto ha istaag haduu doomo didanba marka ha ugu soo ragal celiyo laakiin waxa laga yaabaa laba qalad baa jira innaga walaalihiin carabta farqi baa noo dhexeeya innagana xoogaa waan gaabinay qofka isagoo gaajaysan buu salaadi gelaya hadduu imaamku ku dheereeyeen hoosbad ka lacnadaysa ama nimanka walaalihiin ma intay faristaan bay birima iyo sugunta imaantanan bahashi ilaa qofka uu ka kici waayo kadibna xitaa hadduu faradka uu istaagana isagana hadduu imaamku dheereeya lama nin daalana ma wadi karo ama sunnadu uu la imaan labada xaalad baa khalado waa in markaa qofku markaa uu ka fakaro mawduuca isaga waxa kale iyadana loo baahan yahay in sideedaba waxaan dadku ay u yaqaanaan maanta imsaakiyadka badanaa hadda jadaawisha yurub waxaa ku jira jadaawil ay ku qoran tahay 10 daqiiqo ka hor ayaa waxa la afka xiro 10 daqiiqo ka hor baad afka xiranaysaa fajirkii weli ma soo gelin imsaakiyad sidaas oo kale iska bidcawey maxay la wax asala markaa mala maxay la wax la ogol yahay marka adinka u dhaco fajirka marka waqtigiisa la gaaro أي أفحر شدو أي باللابن يسوي يكره يمرك معه بس إيل كلو هلا إنها لا حير تنا طبعا علم الله نبى كود هذا الدون تبيد الله سبحانه وتعالى هذا بقى وحكر إيه ده مهمة أن أبا هالنهاي قفك مسلم كأ وحال الربا هدي أدين كأودعه ده أنت أفكا وجود توالا قرتي نك يسوع قال ما أنا بأدين كي كل عي أو كله مركي وإنه سب بودو حتى مريدو هذيك التماده مشكله ما لها لكن انه حسي وضعي قفكه اسغا احكامتي كرتب من لهيد بانو ايمان دون تبيد الله سبحانه وتعالى ان يركد بان شيء دون ما قفكه افوريا marka laga reebo dhiga caadada dumarka ku dhaca ee dhiga dalmada marka laga reebo waxa kale ee dadka afuriya shuruud buu leeyahay saddex shardi shardi kuwaad qofku waxaan horto inuu aqoon u leeyahay anu jahalahan laba waa inuu san halmaan sanayn saddex waa inuu isagu doorto aan la khasbin wixii laakiin haddaan aqoon aanu lahayn ama aanu halmaan san been biyo cabbay oo cunay ama waa la khasbay inta xabad madaxa laga saaray waxa la yiri wallahi haddaadan biyahan aadan ka ban waaba lagu dilayaa hadi xaal xukunku marka kuma jirto haddaba waxa dadka afuriyay waa laba nooc noocna waa nooc istifraaga oo jirka soo baxa noocna waa nooc imtilaa jirka gala labadaba u kala baxaan maxalan نوع جيرك كصوب بحوا حكم إذا مندي أو كله قفكم أكو قلمونه متجي أو كله هون قاعدي أو كله حيد كي أو كله دي قبل وكصوب بحي حجام دي أو كله قفكم أكو التوبة أو كله نوع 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 امتلاء جيرك ما بيحسمه سيدع عندي عبيتان كي يروح لما يتقى هالضبع ويابها مثلا وح الله وح جيرك قاله الراشين عندي عبيد وحضانه هالنقطة وفوق أفرية laakiin waxa jiri karta irbada qofka lagu duro oo filibooyin qofka la siiyo irbadaha jirka lagu duray labaan u qaybineyna haday tahay nitrogen mid iyadu jirka nafaqo gelinaysa qofku afurayo hadii ay tahay mid aan jirka nafaqo aan gelinayn qofka ma afurayo yaani midan irbad caadi iyadu qofku kuma afuray laakiin hadii jirki raashin uu ka qaadan karo qofkaas uu afurayo wama ila dalik wixii lamid waxa kale oo lamid midan dadka kiliyaha laga dhaqo haddii marka dhiigga la soo saaro ay la sifeeyo muluuxa iyo sokoriyaad iyo inta lagu daro jirka dib loogu celinayo halkaana qofka awood uu ka helayo qofkaas uu afurayo siday culimadu ay tilmaameen waxa kaloo iyadana aanu tilmaameynaa biidnillaahi subxaanahu wa tacaala waxyaaba waxaa jira dadka aanay ku afurin
sida mesela ma aragtay sisboosada la qaadanayo kale qofka ma afuriso waxa kale lagu afurin mesela dhagaha hadii qofku iska dhaqo mushkilad ma laha mesela isho kale waxa sal lagu tasliyo lagu dhibciyo qofka mesela indhaha markay xanuunayaan oo kale dawada la qaato mushkilad ma laha baxaha sprayga sanka lagu buufiyo kale mushkilad ma laha laakiin waa inuu iska ilaaliyo inuu xalaqi marka uu gaaro waxa kale la mid ah dadka mesela neefta qaba oo kale ama asmada qaba oo kale waxa ay saa isugu buufiyaan oo kale ama waxay carabka saa u saaraan waxba kuma jabna nabi idin ilaahi subxaanahu wa ta'aala haddii ay dhacdo qofka in minzaar la geliyo sida mesela dumarka marka la baarayo oo kale dhakhtarka maba uu minzaar geliyo ama wuxuun uu geliyo haadii xaala ee lowlabka iyo wixii la xiriira minzaarka isaga qofka ku afuri maayo biidin ilaahi subxaanahu wa ta'aala waxaa kaloo iyadoo la mid ah qofka haddii intuu baxo dhakhtarkii baad u tagtay maanta iliga lagaa soo siibay iliga lagaa qoda iliga lagaa sifeeyey oo kale qofkaasu ku afuri maayo biidin ilaahi subxaanahu wa ta'aala luqluqashada laguma afuro iyo cadayga laakiin wuxuu waa inaadan laqin weeye sida ugu muhiimsan weeye waxaa kaloo iyadana mathala soo gelaya mathala ghaazaadka lagu talagalay sida benjiga oo kale dhakhtarka markuu ilkaha kaa saaray waa in meeshii uu takdiiriyaa meeshu waa inuu marka badoval say wuxuun saara soo ma hadii xaala qofkaasu kuma afurayo biidni illahi subxaanahu wa tacaala waxaa iyadoona la mida mathalan waxyaabahaasoo dhan ah hadda aanu tilmaam laguma afurayo laakiin waxaan leenahay qofka si ula kacihi cunidii cabiid u bareera qofka isaga xukumkiisu aad ogtihiin kabaa'ir buu ku dhacay laakiin waan halmaamay anoo iska cunayo ayaa mid yidhi war maanta miyaadan soonnayn markaasaan ku baraarugo wixii aan cunay waa sidai ay u tageen wey hadihi lxaala waxay ka mid tahay waxyaabaha aan marka u baahanay haddaba waxaa kaloo reeban masaladan si gaar aan uga hadlayna dadka isqabaayay biramadaan isuma galmoon karaan haddiise ay dhacdo inay galmadu ay dhacdo maaha taataabasho guud maaha laakiin galmadu haddii ay dhacdo dadkaas waxaa saaran maalin walba oo ay sameeyeen yacni maanta iyo beri oo kale waxaa saaran qofka inuu laba bilood uu soomo yacni sida kafaaru gudka u yahay walaalka nebiga sal alay slam xadiidkii abu hurayra inagoo nebiga la joogna buu wuxuu leeyahy ayaa ninu yidhi markaasu yaa rasuul allah halagt waan halaagsay markaasu nebiga yuri oo maxaa ku haya wuxuu yidhi waan galmooday anoo sooman markaasu nebiga sal alay slam wuxuu yidhi addoon ma xorayn kartaa markaasu yidhi maya markaasu laba bilood oo xirita ma soomi kartaa markaasu yidhi maya markaasu lixdan miskiin ma quudin kartaa markaasu yidhi maya dabcan sida xadiidka marka ka muuqata hadii xaala marka waxaa laga qaadanaya dabcan maanta addoon lasoo xoreeya ma helays lixdan miskiin oo la quudin waa xukum kale laakiin labada bilood ee la tilmaamayo haddii labadaa bilood hadalka bilowgiisa waxaan soo hormariyey soonka labaan u qaybinay maa yajibu fiihi tataabuc wamaa laa yajibu fiihi tataabuc wax la xiriirinay soo ma labadaa bilood isagoo wado kontan maamood marinayo maalin afure dib dambu kasoo bilaabaya hadday mathalan haweenay ay tahay haddii waxaa kala goynayo sharci uu yahay mathalan sharciga muxuu noqon karaa xaydkii baa ku yimi ilaa laba bilood xiriirin waa laga rabaa mushkilad male maxaale shay sharci ayaa yimi laakiin labadaa bilood haddii maalin hadduu qofka afure dib dambu kasoo celinaya way dhacdee mathalan maantuu sameeyey laba bilood waa boqol iyo he waa lixdan maalmood soo ma maalin kale ku darsaday lixdan maalmood maalinkooda ku lixdan maalmood boqol iyo sideetan way iska soconaysaa ama miskiinkii baa la qudinaya gabadha muslimadda marka laba mid wey haddii tacaawun uu jiro oo iyadu hawshu ay la waday iyadana waa laga rabaa laakiin iyadoon ogeyn baa wixii dhaceen soo ma iyadu marka waxba ma saarin xukumkeedu mawduuca waa sidaas oo kale laakiin waxaa ka horeeya galmada waxaa ka horeeya marka farakacyaarka ah hadihi lxaala dadku waa labo qofka hadduusan ismaamuli karin ama gabadhu ay og tahay odagu inaanu ismaamuli karin ama isagu inuu og yahay gabadhu inaanu ismaamuli karin waa in horta eriyadaa laga dheereeda oo eriyadaas waa eriya mandiqa maxduura lagu magacaabaa waa prohibited zone hadda gelin eriyadaas maxaa waa is og tahay awooddaadu waad og tahay inaad ismaamuli karin laakiin qofka hadduu ismaamuli karo ay dhunkashadii wixi la mid ay ka dhacday soonkaasu markaa waxba kuma jabna biidni illaahi subxaanahu wa tacaala waxaa kaloo iyada lamid a qofka adoo hurda ay biyuhu kusoo dhaafeen waxbaad ku riyootay soonkaasu wuu kuu jiraa biidni illahi subxaanahu wa tacaala laakiin qofka isku dayo inuu isagu iska keenay biyihii iska keeno ama wuxuu eega ha noqoto ama indhaha la raaco oo fiiriyey
أمي في كوفة كره ومقلها النقطة هذه الحالة وحلا أن قفقة صرت وأنه إله سبحانه وتعالى أطلب كان دم بوب كوجر مركع ورئيس وبيد الله بعض الدسان كسر دم بوسعي لني واحد جيك كسر بحى واحد كم إذا هنقع عادي وكذا قفقة اسم تجية إيش هنقع هي قفقة إسقى طبعا إسقى أبرارة قفقة إسقى عمدا بوسمي وساق لينه لكن هدي يروح كسر لا فان أود هذا كبح سينهين واحد ريحة عن أدنى أتكيسن كريم بعد عرقت وحبات كل بلال بوتة disgusting واسمه مولي وإذا مركي يبعش ويكسر دافته مشكلة ملا بين الله سبحانه وتعالى هذا بقى بحكة يود مهمة بدنا لا وعيا ذا قفك سو جارديجو كجي ماذا أو كله أما قفك سنجر كقبة أو كله يوح لما يتكا تح مشكلة ذا ملا أما ضد واحد لقى مركي ما له بنزين كي كقاضنا أو كله بنزين واحد لقى بأنه يشد الله يمركي جوكتين إنه مركي wixii ay gaariyan buuntada inay gaariyan badareemaysa in barfunada xoog badan oo kale waxa kuma jaban wixii awoodada ka baxsan bii Ilaahay subhanahu wa ta'ala hanjada la cunay sonko ay burisa iyo sigaarka dad baan waxaan ku aragnay xaramka iyada bir ramadaan lagu jiro sigaarka dhuqayla sigaarku waa qaab kulli waa qiiq baxay ama hanjadi uu iska cunayaa waxa la qaar hadda waxaad arkaysaa meelaha Iran ka yimid salaad lagu jiro hanjada iska cunayaa ma imaamkeena wala dalinta soo isaguna dhacda soo ka haya oo iska cunayaa ama bir ramadaan ida lagu jiro hadana cunayaa wixii aaminsan markii gam ay taagan tahay ama hanjada ay taagan tahay ama daanda ay taagan tahay ama mastika ay taagan tahay inay mushkil lahayn taasuna markaa waxay ka mid tahay waxyaabaha soonka buriga ka mid tahay dadka biyaha oo qofka mesela haduu kulalku ka bato kale biyaha isku shubtid oo kale oo qofku u maartay mushkilad ma laha biyaha la dhaxgalay ee u badan tahay dhagaha wixii inay ka galan afka ay ka galan waa inaad ka fogaato soonka uu burinayo badana dadka dabaalanaya oo kale illa allahumma qofki inuu yahay qof maahir ah ee dabaashi sida ay tahay u yaqaan ee maamuli kara dadka maahiriinta ay baasha yaqaan waxa laga wasan dhagaha mid uu inaan ka galin xukumkoodu iyagu markaa way ka duwan yihiin hadii xaal marka waxay ka mid tahay waxyaabaha ahkaamta aanu baahanahay waxa jira marka ahkaam iyadu gabadha muslimada sida gaarka ay u leedahay ee dulmar aan ku sameeyneyno gabadha muslimada waxaanu tilmaannaa hadii dhiigii caadiga uu ku dhaco ama wakii dhalmada uu ku dhaco inay afurayso dib dambe ay ka soo qalaynayso dhiig marka waxaa jira isagu istixaadaha ama dhiig dabar furan lagu magacaabo oo laga yaabo kaniiniyan la qaatay oo kale ama marka ilmaha la xirayo oo kale dumarku markay qaataan oo kale dhiigu isdhaafay waqtigiisa isbedelay waxaa laga maanta waqtigu iman jiray inuu san iman inuu ka soo hormar inuu kala go'i waayo hadii xaal waxaan leenahay wixii xayid ah oo dhiig caadiga ah bilaha ah iyo wixii nifaas oo dhalmada ku yimaada kuwaas waa la afuray waa la soo qaleynaya ama istixaadadu soo ma wax saameyna kuma laha salaad iyo soomba gabadhu way soomaysaa waana ay salaadaysaa ama wixii iyadii odageeda ka dhexeeyey inay caafimaad ahaan iyo si kal ugaga tagaan mooyeen wax ka reeban markaa ma laha haddaba marka waxaa laga yeelayaa gabadha iyada dhiigga marka dabcan hadduu iska socdo waa bilbuu socdaa matalan dumarka qaarkood ama bilbuu socdaa waxay ku kala saaraysaa hadba yacni matalan haddii uu ku soo beegmo maalmihii dhiigga uu ku dhici jirana waxay u tixgelinaysaa inuu dhiig yahay hadduu dhiigga midabkiisu yahay mid dark red uu yahay oo aad iyo aad marka madow xigeen uu yahay markuu isagu casaana oo guduuda iyadana marka afuraysa haddaanay aqoonna fi hadhihi xaala dad bay markaa weydinaysaa oo kaga qiyaas qaadanaysaa kuwa iyo asaageeda waxaa la mid ah iyadana waqtigina wuu dhammaaday waxaana maaragtay masaa'ishina weli way harsan yihiin laakiin waxaan leenahay masalan haddii ay dhacdo masalan gabadha muslimada ah iyadu xaydka ama aan dhaha ah ilmaha nuujinaysa ama iyadu uur kale shan qowl baa ku jiro fiqiga araa kala duwana qowl ina leh waa laga rabaa inay soo qallayso inay fida bixiso qowl ina leh way soo qallaynaysaa qowl ina leh inay fida bixiso aqwaashay badant qofkana meeshuu doon u qaadan kara laakiin qowlka macquulka ah culimmaduna ay fatwoodeen practicalina runtii socon kara ayaa wuxuu yahay gabadha uur kale matalan gabadhan had sanadkan ay uur leedahay sax sanadka dambana ramadaanka markii la gaaro ilmihii bay nuujinaysaa sanadka ku xigana haddii xawleyna kaamileen ay tahay ilmihii bay nuujinaysaa haddana uur kale ay qaaday haddana kii kale nuujinaysa haddana uur kale ay qaaday shuqulkii matalan xiriirka ah oo kale shan ciyaal oo kale marka gabadha ay xiriiriso oo shan sanana uur ay leedahay oo shan sanana ay nuujinaysa toban sano goormay soo qallayn doontaa isweydiinaya halkaa marka taysiirku wuxuu ku jira gabadha in la yiraahdo haddii wuxuu sida ay yihiin uur leedahay ama ilmo ay nuujinaysa inay fida ay bixiso
fidyadu inay fidyada ay bixis fidyadana waa maxay waxa maalin kasta gabadha ka tagay ba miskiin la qoodinaya maalin kasta soonku ka tagay ba miskiin la qoodinaya fidyadu lama hormarin karo lama hormarin karo wuxuu imi qof soomaa bad tahay iyada waqtiga la gaaray laakiin maalin kaas baad bixinaysa ama ba bisha ramadaan maalinka ugu dambeeyad hal mar dadkii la qoodin lahaa qoodinaysa laakiin kama hormarin kartid fidyadaad marka yaa bixinaya waxaa bixinaya haweeneyda uur kale iyo midda ilmaha nuujinaysa iyo qofka da'da ah ee aan ka bixi karin iyo qofka xanuunkiisa uu joogtay afarta kategori bay fidyada bixinaya fidyada iyo kafaarada farqi baa u dhexeeya kafaarada waa dambi qofka uu galay oo faraha lagaga kaweynayo halka fidyadu ay tahay wixii uu ka soo bixi waayey oo marka loo fududeynayo halka marka dabcan meeshaasaan ku soo gabagabeynaya waqtina waga dhammaaday oo mas'ala kale waxaa jirta iyadoo taxliilkeedu baan laakiin su'aalihii ku iman doontaa waxaan leenahay wa ilaa huna wabillahi towfiq.